wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland wuxuu xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah suduuyaasha waxbarashada ee gobollada dalka. Saxaafadeed ka soo baxay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee UNSTP ayaa u dhignay sidan: ujeeddo magacaabid iyo xalka qaadis qaar ka mid ah suduuyaasha gobollada dalka. Markaan arkay muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha waxbarashada qaranka, markaan ku qancay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada aad muujiseen, markaan la tashaday waxa garadka aqoonyahanka wasaaradda waxbarashada ayaa lagu door saxaafadeedka, waxaan go'aan ku gaadhay in maanta ay taariikhdu tahay 24/12/2020 aan idin magacaabo xilalka cusub ee soo socda ee muhiimka u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland. Xubnaha suduuyaasha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Xuseen Sitiin Faaraxa, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal; Axmed Cismaan Ismaaciil, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabeley; Cabdikariin Xasan Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeec; Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer; Maxamuud Xasan Caynaashe, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil; Xasan Jaamac Cabdullaahi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmareed; Xuseen Ibraahim Xasan, la taliyaha wasiirka ee maamulka dejinta gobollada. Dhinaca kale, isla war saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi waxaan mahadnaq iyo bogaadinno soo jeedinayaa mas-uuliyiinta xilalkan soo hayay oo waxtar weynna ku soo kordhiyay wasaaradda muddadii ay xilka hayeen. Waxaa wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la farayaa inuu u kala wareejiyo mas-uuliyiinta cusub iyo kuwii hore muddo 6 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta warqadan ay soo baxdo. War-saxaafadeedkanna waxaa ku saxeena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno. Cabdirasaaq Axmed, Abdikarinta, SNews TV, Hargeysa.